caafimaadka. Marka arintaas markii la baaray waxaa la ogaaday meelaha ugu waaweyna cudurkaas saldhigga u ah ee uu ka soo baxayo inay ka mid yihiin meesha ay lagu yidhaaho gowraca ama xerada xoolaha lagu gowraco, xoolaha lagu qalo, inuu saldhig u tahay, inuu saldhig u noqday meelaha sabab oo ah ee uu ka soo baxayo cudurkaasu. Arintaas markaa waxay u baahatay in si degdega wax looga qabto. Waxaa jira xeradii hore meel waxay ku taalaa xulaha lagu gowraci jiray toga ama magaalada dhexmara u dhow, wixii uus ama dhiig ama haatan xoolaha ka baxayay qashinkoodiina uu ku dhaco, meeshaas waxay noqotay meel uu aada uga soo baxay. Iyada qudhadkeedii muddo badan bay jirtay, ilaa Ingiriiski bay jirtay, meel dayactir u baahan in wax weyn laga qabto oo dib loo casriyeeyo loo dhiso ayay noqotay. Sidaa daraaddeed, maadaama aanay maanta diyaar u ahayn laguna sii wadi karin sida tan, waxaa laga maarmi waayey in meel kale loo helo. Waxaa jirta haddaba meel cusub oo muddo dhowr sannoodaba iminka jirtay oo arrintaa loogu talagalay. Meeshaas sidii loogu furi lahaa oo loogu wareejin lahaa dadkii halkaa ka ganacsan jiray oo magaalada nadaafaddeedii caafimaadkeedii mataqaanaa loo horumarin lahaa ayaa ah.